waxaa hadda magaalada New York ee dalka Switzerland lagu dhawaaqay isku aadka kooxaha 16-ka tartanka UEFA Champions League. Waxaanu u dhacay sidan: Schalke iyo Man City, Atletico Madrid iyo Juventus, Manchester United iyo Paris Saint-Germain, Tottenham iyo Borussia Dortmund, Lyon iyo Barcelona, Roma iyo Porto, ayaga Amsterdam iyo Real Madrid, Liverpool iyo Bayern Munich. Waxaa ka soo baxay kulamo xiiso badan oo aad loo daawan doono. Awil Muuse Xasan, Awil Shafi, TV-ga Caalamiga Star TV, Hargeysa.